السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ومركلة إيو برنامجكي dhiirigelinta naftayda iyo naftiina. Horay waxaan uga soo hadalnay wadada guusha. Guulse Rabbi baa haye garadkaaga maal, guulana garab ka filo. Waxaa laga yaabaa inaad in badan isweydiinaysid waa maxay guul. Waxaa laga yaabaa inaad in badan isweydiisay talo weligaa maad guulaysatay. aniga ayaa kuu sheegaya in badan waad guulaysatay. Waxaan kala jeedaa guushu kali maahan inaad dhaqaale fara badan heshid. Guushu maahan inaad siyaasadda meel sare ka gaartid. Guushu maahan inaad dabaqyada dheer aad taagtid. Guushu waa inaad sariirta ka soo toosto dabeetana salaad subax tukato. Halkaasi ayay guusha kaaga bilaabatay. Haddii aad si aado danahaagii maalinlaha, haddaad ardaytana waxbarashadaadii aad aadid, haddii aad shaqo haysna shaqadaadii aad qabatid, dabeetana ka soo laabatid habeenkii adigoo waxbarashadaadii ama shaqadaadii soo gutay, maalintaasi waad guulaysatay. waxaase lagaaga baahan yahay joogtaynta howlahaasi. maalintaada ku bilow wanaag, habeenkiina ku soo xir inaad Allah subxaanahu wa tacaala u mahad celisid iyo naftaada inaad u mahad celisid. waxaa la yiraahdaa naf walba waxaa ku dhex dagaalamaya laba shay. kow wanaag, labo shar ayaa ku dhex dagaalamaya naftaada. waxaase guulaysanaya midka adigu aad la jirtid. walaal u badnow dhanka wanaagga, u badnow salaanta, u badnow naxariista, u badnow hadallada wanaagsan. iska ilaali sharta, waxyaabaha wanaagga kugu jirin, waxyaabaha mustaqbalkaaga aan ifinin sida xanta, sheekada macno darrada, musalsalada, filamaanta aan waxba ku soo kordhinay. xasuuso guulihii aad hore usoo gaartay. waxay kuu fududaynaysaa inaad isku aqoonsatay inaad tahay qof haliyey ah. cidna nolosha kuguma cariirin karto intaad caabudaysid allihii qur-aankiisi ku yidhi raxmadayda ayaa ku waasic noqotay wax walba. cidna nolosha kuguma cariirin karto ee Rabbi tala saaro. guuldaro ma ahan inaad dhacdid, guuldaradu waa inaad ka soo toosi weysid halkii aad ku dhacday. ka toos walaali, danahaaga maalinlaha qabso. guusha cidna kaama xigto ee waxaa kaa xiga dadaalkaaga.